kafiye wa kulmiye kafiye wa kulmiye na kafiye wa kulmiye wafdi bilaarna hoggaaminaya gudoomiyahaana musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga muhaafadka kulmiye muuse bihi cabdi afayaanka xisbiga kulmiye wasiiro iyo mas'uuliyiin kale badan ayaa madaxweynimada xalay soo gaaray degmada garadaga iyo dadweynaha reer garadaga ay la maalinimadii u heelanayeen soo dhaweynta wafdiga musharax muuse bihi cabdi ana bulshada reer garadaga soo dhaweyn kadib la hadlay maamulka degmada garadaga wasiiro dowlaha wasaaradda dulista iyo hawada musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga muhaafadka kulmiye muuse bihi cabdi oona mahadnaqay dadweynaha reer garadaga soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen amaana tusaysa ee gurshii xisbiga kulmiye uu ku hanan lahaa 13-ka bisha November ee aan ku horreeyay sifooyinka reer garadag xirmadana gudoomiyey dadka reer garadag ilaa iyo intii halgankii waxay u midaysnaayeen hal aragti iyo mabda' bay wada lahaayeen waana taan filayo maanta gobolka sanaag xigma doorashooyinkiisii oo dhan waa istaagtay waxa ay tani tusaysaa meelo fara badan oo leexsanna waad soo martay reer garadag waa xisaab 12,000 iyo dheeraad cudba halka yaal waxaanu rajaynaynaa oo meesha ka muuqata ilaa 6 subaxnimo ilaa iminka ay taagan yihiin inay midnimadoodii ay hore u lahaayeen dhaqanka u lahaayeen ay isugu geeyeen cududooda xisbiga kulmiye adiguna aad kalsooni badan ku qabtay inaanaad xilli allaana xilligaad soo martaba ay biyaad ku yiray kuwii aad inay ku soo shiraan oo ku yimaataan batay duruufo badan halgan bay ka soo baxday nidaam dheer bay soo martay waxay ahayd talada waddanka lagu xiraynaya ilaa iyo tamaanta aynu taagannahay qoliisubiin bay ahayd mahadnaqayaa wafdiga ballaaran ee goobta dambe hadda soo dhacday uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye ama gudoomiyaha xisbiga magaalada muuse bihi cabdi iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo wafdiga miisaanka culusha la socota wasiirada dhammaantiin waxaynu kusoo dhaweynaa degmada garadag waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer garadag oo maanta oo dhan diyaar u ahaa gudeen soo dhaweyntooda oo maanta caawa ay ku taagnaayeen soo dhaweyntaada waxay diyaar u yihiin inay maalinta isniinta soo socota 13-ka bisha Novemberna ay qurbiga ugu dhaqaan doontaa guushana ilaahay waa nasiin doonaa waa helaynaa kabacdina markala xisaabtu dadka markaasi annagana xisaabtami doona waxaa weyde محمد آدم وركي ستار تيفي تك مدى جربات